بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابتي اذا قالك تكح اليوتيوب شانل كي يتم راي قفل بفيديو كان قال دمانت كل جديد لك صحابي ولكن عبد الله سلام محمد رضي الله رمضان الكريم ولكن عبد الله سلام محمد وهو ودي صبر لي سلام ديرو سلام قال لي سيد قال يقول شي سلام ولكن مش حاجه محبي كبر دمانت كل جديد لك صحابي وحاني كسو لوينا شانل كي يتم راي صحابتي شانل فيديو اسكي مقالد وبيكح سمين دمانت وحاني كعصنا شانل كي سبسكرايب كران سو كران بيل فرتان سيد رسو حتى فيديو اسكي قدام ان شاء الله ودي لا يدمو صحابي سيد سلام وحاني كعصنا الفيديو اسكي سي شير كريسان اترنت مهم هو سيدو كان الاغريسان كم تني ريتان تضيع سمحت الله متسلام حتى اضيق تام سؤال ان شاء الله ودي لازم تبدي دون انك تجاوب سؤالي النبي الله الكريم ان اصحابي اللي قال لي قصدي قصدي وحنوس السعودي سؤالي انك تجاوبي اني كسب سنه في سياسه ودمه الكبات كسيده جرين كارد وكله اما دي في لار وكله ان في سياسه ودمه كندا ودمه كندا استراليا نيوزيلاند يو كي نوروي اون هروس هذا اي حتى حد يعطي سوق وكله وأدربتو إن كانت وان شاء الله ودي لينو مركز صلاة ليه بنيدو معي أنا لو دات شيء وحول بقى قانو وانتكشين ريا هاي سعاش هذا عم just كيلوغرام عمل ويكسود هذا نيسو لكن إن شاء الله ودي لينو وحنا قان ولو دري باريتان أيا إن شاء الله ودي لينو كوع عاون دونا أسعد إذا قال لي عمرك كي ما هذا السؤال إن شاء الله ودي لينو وحن نجري دونا برنامج أنا وطلق لي رمضان كا أورنتي عن سمي دونا إن وحن سوق هذا دونا أصحابي كمدة أصحابتي النبي عليه الصلاة والسلام أما وحن سوق هذا دونا إن قصوين كقرآن كتير مد كمدة وحبار إن كل شيء دونا وحي أنا وحن كأقرأ إنه يباريتان إن قصوا هلا يعني دي شيء دونا يدين كروادي صوت فتير دونا وادي صوت لمستير دونا وحي أن جفي يدي صوت سفير دونا وحي أن كتك يدي صوت لمستير دونا إن شاء الله ودي لينو أورنتي إن هو فرصة وين ومعناه حالة تقارير سنوين إن تكون وحك لفائدة إن حتى بالصالو كله كبسو قال لباتن مع انه كل عيا كارت رمضان حديث لباتن ان اصحابي وكمد اصحابتي النبي عليه الصلاه والسلام بل كورنا دي ان قانو تاريخ دوده يو نولشودي اون كديسنا او معناه محل لهي وحبدن او 10 ان كقادنو اما معناه محل لهي ان اوغانو ان وخي انو سو قبتين الا وخي ان وحن هيسنا ايمانتا وخي سو قبتين سما ان حديث النبي كربكي جوجل هنا وحبدن ما صورته قالين marka نبي محمد عليه الصلاه والسلام عاونت عاونات ان وخي سو قبتين وخا سو ريان اوغانو ان شاء الله ودي لايمو اون ديب فير دونا باذن الله الكريم ان اصحابتي دقالك اهو ان سؤاشين عاوه هدان قد بي ان شاء الله ودي لايمو اون اسي قد بي دونا اصحابي كان كهدلين سيدا سيان قد بي دونا ان شاء الله ودي لايمو سالو كالي سؤاشين كتوابي دونا كدب مركز سؤاش كتوابو ايام وحن دبلك دونا ان شاء الله ودي لايمو اصحابي وحي ان كهاي مركز ان تاريخ دي سي يمعنا محلا نوليشي سي كدب نادين كي يسولو مستير دوتين سيدا عشاق ان سؤاشين ما انت عاوه بسابسا تهي جرين كار لور ليغا حكين كوغانا يا نتيجة الايميل مال يسو درايا تليفون مال يسو عايا سيدين كو اوغادا يا حدي انا ابلاي كرستي ام دي في لور يا دي 2021 حدي انا ابلاي كرستي سيدا لوغو اوغان كران نتيجة حتى وحان اوغنا هاي ان وقت كيدي دب لوغا دغاي او مي شنت مي دب لوغا دغاي او 6 جون لو بدلي ماركا وحان اوغنا وقت كي لكن سيدين لوغو لسو حريدا يا و ان سيدو كلي وحا جيرو qof kale ayaa wax soo weydiyay inay jiraan macnaheedu waxa la yahay asxaabta kamid oo waxa comment section ku reebay inay jiraan dad email soo diraya oo dhahay calaash soo kale waad aragteen qof walba waa arkay in fiisiyal inta saartay degdeg in macnaheedu waxa la yahay apply garee inta ka apply garee in waxa soo la sheegay in waxa kula gudbanay dad waxa ka feejignaato waxa waa fraud hadii aad aragto wax email ugu soo diray oo macnaheedu waxa la yahay qolo ku dhahaysa in xiligi waxa jooga dfiga xiligi waxa jooga instagram la had email ka ayaa lagu soo diraya meeshan taabo waxa ay ku dhahan iska dhaaf ان واي وحا حكايه وحا لعقتن بحي دي في لوري مركز ابلاي كرينسو امام معنا محل النتيجه هذه هليسو امام معنا محل فورم كلا رحنسو مر دولده مرينكو يكويدينيسو كون شيلين اما 1 دولار مجلتو اما 1 سنت لعق دي بالفيديو كعر دولده مرينكو برنامج كان لعق ما قادته ان في متشارج كريسو ان فورم كان بحينيسو اما جوابها هذه هليسو وحا سونن دولده مرينكو لعق ما قادته ان لعقكم ويدينيسو ان ويب سايت وحا جرا برايفت او دتكو ابلاي كريا او معناها محل شقده او قبطه ان هذه ابلاي كريا يعني معلومه اني كنت دوران كران اما ايوه سيدي وحلو دورنا اي وحكو جيد لكن ادو علشان وحي كاسو قادين قفا وحبا قونين وحي كا قادين بيكتشرز كي انفورميشن كي كا قادين اني مثلا كو ابلاي كريا كردي ان حتى دي صدرت انفورميشن كا ويب سايت كان فرايا وربحين تاع ايان جلنا يا بس ويب سايت خار وصاص كو ابلاي كريا يا جرو لكن لعك تشات كرينا يا جرو وادع كتا مركز سياسي حدي ادربتو وات سمين كتا لكن ان معناها محل ما جرو قف وحكو بلن قادي كرينا في سيلز ان انترفيو هيلس وحصل ما جرتو ان اصحابي سؤاش اه سيدين كويل كرا نتيجه واحد كيل دونت ان شاء الله ودي لهم اسلا ويب سايت كات كاب لايك ريسي ويب سايت كا ما قد سوال بدلي لكن ان شاء الله ودي لهم ان ديتيل يعني لو داك دونا لكن ويب سايت سيد هذه سا كدي من ويب سايت سي وحكو سينا انفورميشن ان سيادكسون مركز لايك ريسي ويب سايت كحكو سي كونفيرميشن كود كونفيرميشن كاس اياد كيلين دونت كدبنا وحكو دي دونا مركز لو فيري وربحنتي اد جليسي واه لو دورتي عمل كوم دوران خلاص يا تفسعدون ان شاء الله ودي لهم
een meesha si wax ka dambeeyay videos kala aan ka sameeyo marka laakiin hada waxaad ogaataa email wax lagu soo diraa malaha hadii qol email wax ku soo dirtaan waa fraud ama waa tube een sidoo kale een waxaad ogaataa hadii macnaha een lagu soo diro salaalo kale een hadii lagu soo diro kale hadii email lagu soo diro lagu yiraado waxbaad helaysaa salaalo kale ama visa tahay hadii lagu yiraado een ha aaminin ayadana waxba ha aaminin iska ilaali marka waa tube waxa soo dhan tuganimo ayay wadaa een asxaabtiida qaaliga aan sadar uga baxno su'aashi inni caawa insha Allah diinaad mo waxaan bilaabayna asxaabigi aan taariikhdiisa soo koobaynay insha Allah hadii laaydmo adinkuna aad soo dhameystiraydeen insha Allah hadii laaydmo anaa waan ka faa'iideysanay adinkana waan ka faa'iideysanay asxaabigi aan ka hadli doona caawa hadii aad laaydmo waxa waaye een Aamir bin Yaasir رضي الله عنه ان آل ياسر واو ذا نقانا وحيا هايين ان قويسكي وغوري معنا محال لها دينة اسلام قول انتو اللو دي لو اللو دي باتهيو نبيقون عليه السلام والسلام وحولها مركي اللي باتينا سياد مقلس سيداد كتابتك على سينا ماد مقشين سمرا آل ياسرو اما معنا محال لها يفملكي ياسرو ان شاء الله وهدي لها محاكو كل مدونا اتشاند ايولها ان مركا هدي انا سنقنا ان عامر ان بن ياسر هدان سنقنا ان ياسر hadan taariikhdu ku bilaabno abiisadan ka bilaabno yaasir iyo macnaheem xal lahayay saddex walaalihiis ayaa wax yaadeen maka ay ku raadinay walaalkood oo kalumay een labada walaal ee laba walaal aan dhahay afar walaal ayaa hayeen mid ka kalumay waxa ahaayeen yaasir waxa ahaayeen xaris waxa ahaayeen malik ayaa hayeen walaalkood oo kama qanay raadinayeen oo macnaheem xal lahayay ay kalumay marka maka ay tageen maka markay tageen labadii walaalad way soo noqdeen yaasir meeshiisa ayuu iska joogay een yaasir een radi Allahu anhu oo markii dambana asxaabi noqday oo gacanta gaalada ku dhintay oo ciqaabtii ciqaabayeen ku dhintay ayaa macnaheem xalay marku meeshii joogay sida quraashto ay macnaheem xalay dhaqan lahaayeen qof waa inuu qof ama ku hoos jira ama qof xoog leh ama qabiil adag uu kasoo jeedo ayaan u jeedaa ama macnaheem xalay qof qabiil adag kasoo jeeda oo laga cabsanaayo ku hoos jiro marka yaasir wuxuu door biday ama macnaheem xalay heshiis la galay in la yiraado abu xudayfa in la yiraado ayuu macnaheem xalay oo qani ahaa oo kamid ahaa madaxda quraash ayuu macnaheem xalay heshiis la galay oo aheyd inuu guursado gabar asaga adoon u ahayd oo macnaa maxaa lahay in asaga la nooleed abu xudayfa la nooleed oo macnaa maxaa lahay la nooleed yaan dhihin adoon u ahayd oo liiraado waxay ahayd anu malaynaa sumaya ayay ahayd anu malaynaa sumaya marka uu guursaday meesha ayuu macnaa maxaa lahay labacan ku dhalay labacan ayuu dhashay gabadhii kadib xilligii nabiga ayaa soo baxay labadii anu waxaa kamid ahaa caamir bin yaasir ayaa kamid ahaa oo yaasir labacan ayuu dhashay gabadhii adoomadu ahayd xudayfa abu xudayfa oo ahayd gabadhaas waxaa lii jiraa dhahnay sumaya magaceedii labaad ma xasuusta abeed magaceedii ma xasuusta laakiin waan hayay laakiin ay sumaya ahayd ayaan filayaa sumaya markii labadii aan ku dhashay caamir iyo wiil kale ay u dhashay caamir wuxuu ahaa wiilka labaad laakiin labadaba waxay ahaayeen oo tusaale kale macnaa maxaa lahay waxay sidii adoomo oo kale ayuu heystay abu xudayfa nabigu markuu soo baxay ayaa looga sheekeeyey caamir bin yaasir nabiga looga sheekeeyey waxaa layidhi nabi maxamed nina soo baxay oo nabinimo sheekanaya maxamed la yihaahdo oo qabiilkaas kasoo jeeda magaalada maka wixii aa looga sheekeeyey markaas wuxuu yihi aniga yaan laiga sheekeyna bal aan soo fiiriyo runtii abubakar sidiiq radi allahu canhu sidoo kale saameyn ayuu kulahaa inuu diinta islaamka soo galo caamir marka diinta islaamka ayuu galay aabbiis ayuu u bandhigay aabbiisna wuu ku qancay wuu macnaa maxaa la sidaas yuu ku muslim hooyadiis ayuu u bandhigay hooyadiisna sida ayuu diinta ku qaaday waxaa ogaatay qolooyinkii madaxweyntii macnaha maxaa lahaaye shayaadiintii quraysh ayaa ogaatay ugu horeeyo abijahal ugu horeeyo waxaa la yihahdaa abu xudayfa wuu dhintay marka waxaa la wareegay oo macnaha maxaa lahaay hantiyey oo macnaha haystay abijahal ayaa haystay aal yaasir marka aad iyo loo ciqaabay runtii sida loo ciqaabayna oo sida loo ciqaabanayna qof bilaadan loo ciqaabo way yaraad ayaa leeyahay qoraxda la dhigay bacadka maka aadii u kulaad bacadka ayaa la dhigay markaasaa looga soo tigaayo ayaa loogu noqonaya marka waxa dhagxaan ayaa dusha laga saaray ayaa liya dhagxaan waa weyn ayaa xabadka laga saaray oo loo ciqaabay inay oo la weydiinayay inay ammaanaan ilaahyada quraysh ay dhigteen kacbada iyo macnaha maxaa lahaay xaramka ay dhigteen sidoo kalena inay caayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ilaahiina abuuray subxaana watacaala marka quraysh way ka diideen dhammaantood way ka diideen aad iyo aad ayay uga qaabeen aad iyo aad waxaa la yidhi markasta oo ay faynt garoobaan ama ay dhacaan aal yaasir oo macnaha maxaa lahaayey ay macnaha maxaa lahay miir daboolmaan biyo ayay ku shubaayeen quraysh markay biyaha ku shubaan oo ay macnaha maxaa lahaay soo baraarugaan oo ay naf soo yeeshaan ayay haddana waxay weydiinayaan inay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo mesajka uu la yimid iyo ilaahi subxaana watacaala ay caayaan sidoo kalena ilaahyadoodii ay ammaanaan kadibna weydiidayaan sheekhayay macnaha maxaa lahaayey ay ku garaacayan haddana ay ku miir daboolmaayeen waxaa la yidhahdaa caamir bin yaasir hooyadiis ayaa macnaha maxaa lahay maalinta sidaasoo kale loo soo fariisiyey ayay macnaha maxaa lahay waxay weydiiyeen nabiga wax ka sheegeen nabiga oo saas saasa ilaahi subxana watacaala diintii u gafeen inaad caaydo isku day annagana ilaahyadeenna macnaha maxaa lahay aad ammaanto
markaasa ay aad intay u xanaaqday ayaa la yiri ay wajiga cantuuf waxay uga tuftay abu jahl ayay uga tuftay aad ayuu xanaaqay meesha ayuuna waran ee aad iyo aad u geliyey waxayna sidaas ku noqotay qofkii ugu horeeyey ee u dhintay diinta islaamka ayay u noqotay caamir bin yaasir hooyadiis yaasir xaaskiisii meesha ayuu ku wafaaday adoogiina sida ayuu ku dhintay caamir bin yaasir waxaa la yidhi aad iyo aad ayaa loo ciqaabay ciqaabtii ayaa ka danbadatay waa la rafaadiyey dhibaato badan ayaa la marsiiyey kadib wuxuu yidhi hadal ayagii ka farxiyey oo ahaa in micnaha maxaa la hayay ou ammaan kalena maahane uu adigu wax oo ayagu ka farxiya uu ka sheegay ilaahyadoodii markaasay sii daayeen markaas waxa adigu ilaahyadeena ayaad wax ka sheegtay marka iska bax wax fiican ayaad ka sheegtay sida uu sii wardaaya isagoo aad u murugsan macnaha maxaa lahayay dadkii ayaa horta nabigu hormaray uu yiri caamir bin yaasir wuxuu ka baxay diintaada ayuu ka baxay diinta islaamka uu ka baxay ogow marka nabigu muuse rumaynin ninkii saas loo ciqaabay markasta marka meesha lagu ciqaabayo wuu soo agmaraya nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga tagay uu soo agmaraya kadibna wuxuu lahaa iska samra in sha allahu haddii ilaahi idmo jannada ayaan ku kulmi doonaa marka nabigu ma uusan rumaynin nabiga calayhi salatu slam waxaa u tegay caamir wuxuu u sheegay arrinta siday u dhacday nabigu wuxuu yiri su-aal ayuu weydiiyey wuxuu yihi bal qalbigaaga ka war diinta islaamku ma rumaysan tahay ilaahi subxana wa tacala jiritaankiisa ma rumaysan tahay nabiga ma rumaysan tahay nabiga marka wuxuu yihi wuxuuna waan rumaysanaha laakiin ciqaabta ayaa iga keentay dib nabiga la kulmay nabiguna sidaa yiri calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa soo degtay aayad sabab mas-uulkeedu ahaa dhacdadan sababtay usoo degtay ama macnaha maxaa lahaa loo soo dejiyey oo ahaa dhacdadan sida macnaha maxaa lahaa lasoo aroriyo oo ahayd ama ah من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم وتفسير كذي هي قفك كفر إله سبحانه وتعالى نبي محمد عليه الصلاة والسلام دين تينا كدي مرك أهمي هنونك أعدادي وضدي سحداد أعدادي كدي قفك كفرية ودين تي كلابتا وإلهي معنى محال الله كفرية أو النبي محمد كفرية دين تي كفرية مرك اللقاء ريبه قفك لدباتي ولا كرهي ومعنى معنى الله تشربي ولا تشردي لي وكي سوى مرك اللقاء لكن قلبك يسوء يالو إيمانك وكوحث leeyahay waan ahayn qofka macnaha maxaa lahayay waan ahayn qof macnaha maxaa lahayay kufrigu qalbiyan oo haysto aasan ahayn marka laga reebo qofkaas marka laga reebo oo la dhibaateeyo la qasbay marka laga reebo inkasta qof kasta oo macnaha maxaa lahay diinta islaamka ku kufray markuu rumeeyey kadib waxaa u sugnaatay carad ilaahay ayaa u sugnaatay sidoo kalena waxaa u sugnaatay cadaab daran oo macnaha maxaa lahay aad u adag oo aad u weyn ayaa u sugnaatay haddii aan aayadda tafsiirkeed uga qaldanayn haddii uu iga qaldan yahayna runtii waxaan idinka codsanaya inaad ii toosidaan ama macnaha maxaa lahay aad wax ii sheegtaan laakiin fahamka aayaddaasayto waxaan isleeyahay waad fahamsan tahay asxaabay marka sidaas ayuu macnaha maxaa lahay ku beri noqday caamir bin yaasir uu ku beri noqday nabiga calayhi salatu wasalam ayaa beri yeelay oo dadkii hadalka usoo sheegaya lahaa diinta ayuu ka baxay wuxuu ammaanay ilaahyadii quraysh wuxuuna nabiga ayaa ridiyey oo yiri caamir sidaas ma yeelaay caamir kadib wuxuu kamid noqday dadkii u hijrooday dadkii ugu horreeyay weliba u hijrooday madiina kadib markii masaajidka la dhisay ayaa ladhaha masaajidka markii la bilaabay oo masaajidka nabiga markii la bilaabay dhisintiisa wuxuu ahaa dadkii ugu dadaalka badnaa oo dhismaha qaybta libaaxla ka qaatay oo markii ay soo qaadaan laba jaajuur ama sidaa u taqaana laba dhagax ama macnaha maxaa lahay ninka asxaabiga ah oo soo qaada hal dhagax isagu laba ayuu soo qaaday ayaa la yihahdaa marka uu hal carso wax walba ay hal ka qaadayan laba ayuu ka qaaday isaga laba ayuu ka sameynaya marka nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yiri caamir bin yaasir marka dadka la abaalmarinayo wuxuu leeyahay isaguo sidii laba qof ayaa loo abaalmarin doonaa ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas waxaa la yidhi asxaabta qaar masaajidka dhismihiisa banaanka ayay ka taagnaayeen oo dadka qaar ma aysan dhisaynin marka wuxuu yiri aa la yihahdaa caamir bin yaasir meesha ayuu wuxuu ka yiri dadka dharkii dharkooda wasaqeeyey oo dhismaha galay oo macnaha maxaa lahay shaqada adag qabtay waxay in badan ka khayr badan yihiin kuwa macnaha maxaa lahay carada iska ilaalinaya oo banaanka taagan marka asxaabi kamid ah asxaabtii banaanka taagneed ayaa intuu soo degay ayuu macnaha maxaa lahay waxaa la yidhi wuxuu handaday macnaha caamir bin yaasir ayuu handaday kadib wuxuu ku taabtay ayaa lahaa saan ayuu u taabtay marka waxbaan kugu sameynaa haddaa saas tira ayuu yihi nabigu aad ayuu uxumaaday calayhi salaatu wasalaam caradii ayuu ka tiray marka nabigiina wuxuu u sheegay calayhi salatu wasalaam caamir wuxuu sheegay inuu aad u jecel yahay oo aad ugu dhow yahay waxaa jira waxyaabo badan uu sameeyey caamir oo nabiga calayhi salaatu wasalaam runtii oo aad ugu ammaanay tusaaloo kale nabigu wuxuu u dirsaday inuu macnaha maxaa lahay information uga soo gaado qoladii gaalada aheyd inta uusan dhicin dagaalkii badar ninka uu dirsaday oo macnaha maxaa lahayay informationka keenay ayuu ahaa oo informationka gaalada ka keenay sidoo kale caamir waxyaabo badan ayaa jira nabiga calayhi salatu wasalam tusaaloo kale wuxuu ku magacaabay nin aad iyo aad iyo aad iyo aad runta u jecel runtuna ay u jeceshahay meel kasta oo runtu jirtana isagu meeshas ayuu jiraa ayuu yihi nabiga calayhi salatu wasalaam runtii nabigu wuxuu ku tilmaamay waxyaaba badan ayuu ku tilmaamay tusaaloo kale wuxuu saadaaliyey dhimashadiisa ayuu saadaaliyey inay dili doonaan qolo macnaha maxaa lahayay mucaarada oo macnaha maxaa lahayay
u dagaalamaysa xil inay dili doonaan ayuu saadaaliyey weyna dhacday runtii oo xilligii waxa uu dhintay dagaalkii fidnada ee dadka muslimiinta ay isdagaalayeen oo u dhexeeyey cali iyo mucaawiya u dhexeeyey ayuu ku dhintay isagoo weliba 90 something ah ayay dileen kolley ilaahi subxaana wa tacaala dhammaantooda dembi dhaafo asxaabtii nabiga ayay ahaayeen dagaalkaas iyo arrimihiisa ma gelayna laakiin meesha uu ku dhintay unbaan sheegaynaa sidoo kale xilligii khilaafadii cumar bin khadaab waxaa loo magacaabay magaalada kuufa ayaa maayaradii loo magacaabay mid kamid a ayuu ahaa ayaa layidhahdaa dad badan ayaa loo magacaabay marka dadkii loo magacaabay ayuu kamid ahaa maayarka ayuu ahaa runtii dadku aad ayuu ammaaneen ayaa layidhahdaa aad ayuu macnaha maxaa lahaa qof hambal ah oo macnaha maxaa lahaa iyagu u adeega u ahaa cumar wuu bedelay markuu bedelay wuxuu yidhi caamirow raalli ma iga tahay mise waad ii xanaaqsantahay oo macnaha maxaa lahaa xilki aan kaa qaado waad ka xanaaqsantahay markaas wuxuu yidhi hadda ayaan wax walba ka farxad badanaha xilkii ayaa iga degay dhibaatadii ayaa iga degtay marka ninkaas wanaaga badan ayuu ahaa caamir bin yaasir runtii haddii aad information kale ka hayso ama macnaha dhacdooyinkii wax badan aad ka hayso aan sii baranno insha allah haddii ilaahidmo habeen dambe haddii ilaahidmo waxaan ka jawaabi doonaa hal su-aal haddii aan su-aalaha fiisooyinka aan su-aal helno sidoo kale waxaan ka hadli doonaa سيد بن حارثة رضي الله عنه أو لغب تلمامات سيد بن محمد عليه الصلاة والسلام ده أصحاب انتو ده كلاه وحكومة عابي جرى ويلك النبي محمد عليه الصلاة والسلام نبي آدي وجعلا سيدو كلاه وحال ومك عابي جرى حب النبي نبي جعيلك سيال وتمام جرى النبي آدي وجعلها أيوها أصحابتي ندكو وجعلا يوك مدى النبي عليه الصلاة والسلام asxaabtii daqaaliga ahow adigana inputkiina ayaan u baahannahay insha allah hadii ilaahdmo qofkii asxaabigaas taariikh nololeedkiisa wax ka yaqaana inuu noogu soo daro haddii aan wax ka tegay haddii aan manaa maxaa lahay wax jijabiyey intaba insha allah hadii ilaahdmo adinka ayaa dhammaystiri doontiin khayr badan ayaa idin rajeynaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.